madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland axmed cilmi cismaan ayaa lagu soo dhaweeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada ankara ee waddanka turkiga. waxaa halkaasi ka qayb ahaa dadkii ku soo dhaweeyey safiirka soomaaliya ee dalkaasi iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee waddankaasi turkiga ku dhaqan. madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka qayb geli doonaa shirka maalgashiga ee turkiga afrika. wariyaheenna maxamed bilogele ayaa inoo sii anbaqaaday. madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland axmed cilmi cismaan karaash iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo soo gaaray waddanka turkiga ayaa waxaa eribootka magaalada ankara ee caasimada dalkan ku soo dhaweeyey safiirka soomaaliya u fadhiya dalka turkiga jaamac cabdilaahi caydiid, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda puntland iyo dadweyne kale oo ka tirsan jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka turkiga. wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland waxaa imaansho hoodan turkiga oo la xiriira ka qaybgalka shir maalgashiho u dhexeeya dowladda turkiga iyo madax ka socota waddamada qaaradda afrika. madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland axmed cilmi cismaan ayaa safiirka soomaaliya u fadhiya dalka turkiga, mas-uuliyiinta kale iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee turkiga waxa uu uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran oo ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka turkiga waxa ay kulamo la qaadan doonaan shacabka soomaaliyeed ee dalka turkiga, gaar ahaana kuwa reer puntland, oo ay uga warbixin doonaan horumarada ay ku tallaabsanayso dowladda cusub ee horraantii sanadkan la wareegtay talada puntland. maxamed bilegele, puntland tv.